xisbiga mucaaradka ee wadanaya ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xasuuqa ay canfartii u geysatay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Garbaciise. Waxaana warfidiyeenka la hadlay siyaasi Cabdilaahi Geeljire oo ah xogayaha abaabulka ee xisbiga mucaaradka ee wadani. Marka waxaa taadi weydiisay, waxaan maanta kaga jawaabayaa waa arrinta ku saabsan Garbaciise iyo dadkii lagu laayay. Sidaan sheegay marka hore, inagu aan inagu arrimaha dowladaha aan faragelinay, haddana waxaanu aada iyo aada ugu xunnahay dadka aynu dhiigga wadaagna ee kilalka degan wixii ku dhacba, meelay ka degan yihiinba, dadka dhimashadu soo gaadhay ee faraha badan leh ee 200 gaadhayay, waanu ka xunnahay inay halka ay ku leedeen. Sidaa daraaddeed waxaan mar walba la jecel lahay wanaag iyo nabad inay ku noolaadaan dadka aynu jaarkanahay iyo dowladda aynu jaarkanahay. Waxaanan ugu baaqaynaa inay anagu og marka horeba ku kalsoon inaanay waxba kala hadhayn, inay dadkooda ay ilaaliyaan. Haddana waxaa waajib nagu ah inaanu usii farno, aanu u dirno, aanu nidhaahno wixii horaa dadka sida ummadiina ugu shaqeynayseen horena idinkay ku mahadsan. Imikana waxaan leenahay waxaa soo kale si aanay dib ugu dhicin ku dadaala dadka la laayina. Dareenkaygu waxa weeye aad iyo aad baan uga xunnahay, wadadan walaalnahay, waxaanaanu jecel lahay in ay nabad iyo wadajir iyo wanaag ay ku noolaadaan dadka degan dalka guud ahaan iyo kilalkan ama dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Waanu magaca iyo walaalnimo iyo dhiig iyo dhaqanba wadaagna. Marka waxaan soo jeedinayaa annagoo aada uga xun inaanay dhacdooyinkaas oo kale aanay dib u dhicin oo laga digtoonaado. Siyaasi Cabdilaahi Geeljire oo hadalkiisa sii wata ayaa wax laga weydiiyey sababta dowladda Jabuuti ay uga hadli weyday xasuuqa canfartu ay u geysatay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Garbaciise, ayaa waxa uu arrintaasi kaga jawaabay. Su-aashaad iga weydiisay Jabuuti, alladay Jabuuti maxay uga hadli weyday? Adeer, marka ugu horreysa, horta Jabuuti dee waa dowlad madax bannaan oo danaheeda iyo diblomaasiyadeeda iyo siday u hadlayso iyo waxay ka hadlayso iyo waxaanay ka hadli iyadoo madax bannaan. Haddaad Jabuuti taqaanana iyo halkan wax ka dhacaan aad isu taqaanana, waa meel toos saameyn ugu leh, dhowr nooc ugu leh, bulsho ahaan ugu leh, amni ahaan ugu leh, dhaqan ahaan ugu leh. Waxa kale u dheer, wadanka weyn ee jaarkii inay xiriirka aad iyo aad ka qoto dheer ay wada leeyihiin. Marka siday u wada hadlayaan, sideennana inagu xiriir diblomaasiyadeed oo badan ma lihin. Diblomaasiyadda waxaa loo samaystay inaan wax walba dabada iyo shir jilaayad lagaga hadal. Marka waxay uga hadlayaan siday uga hadlayaan, dee iyagay jirtaa diblomaasiyad ayay kala hadli karaan, xiriir hoosey leeyihiin. Waana arrin xaggooda xasaasi ka ah, aad iyo aad xasaasi uga ah bulshadooda saameyn toosa kule. Marka inagu inaynu isweydiino, inay ka hadlayn, inaanay ka hadlayn, si gaar ama si kooban aynu uga hadalo xaq uguma lihin. Waynu isku garab taageynaa in wixii ku yimaada waxaynu kala qaban karno, haddaynaa wax kale la qaban karin, inaynu ku aamusno oo aynaan inagu isweydiinaan maxay ka yidhaahay, maxay wax uga qaban waay ayaa haboon. Wax walbana dibadda laguma dhaqo. Oo waxa la yidhi diblomaasiyadba timo la xiirayaa ka maarmi waaye in barna guriga lagu xiiro, barna dabada, sida maahmahada soo sheegto. Marka arrimahaasoo kale aan kala baxno inagu faraha wixii wanaageenu ka tari karno jaararkeena iyo arrimaha kusoo baxay wanaaga ayaa inagana inoo wanaago, inoo dana deganaanshiyaha gobolka, inoo dana wadajirka, inoo dana nabadgelyada inuu ilaalina, inoo dana. Marka ma aha inaynu haddii qoraal hadalaan waxba tarayn dadka ku xagno ama inagu isku xagno. Xariirka wasaar wararka telefishinka Star Hargeysa.
هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن تدبه دولار او كليا كو درسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش هذا با سياد غشبتو اديغا كافية فلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان